أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسود واد ورك صباحنا مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار كم بالك فرودا وركي ودن بي يوا صباحنا مجمعا خضب حساسي اينو سوصعدو فضلاً نلاتشوك حب حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي او سيحن او جوابي فرماجو دالك وحارقا دي كاليقي ودني ايو اريا كالي سياسي عانك عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي او كميد اي مشارحين تا معارض تا ايكوبو هو بي كلها ميدو كمشارحين تا معارض كا ايا وحا او سي ادك او نقبيي قد بدي او شلي مدح وينا وقتي وكدا عي محمد عبد الله فرماجو كجيدي مقدشو عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي ايا كهور يميد اركتي دا فرماجة اي او شلي كشيغي ان دالك اي كجيران لابو افكارود او كلا احو الدنياد ايا قبيالد حلي او كهد لي مناسبة كود luulyo oo ka qabsoontay xarunta tiyaatarka qaranka waxa uu sheegay in dalkeena ay ka jiraan laba fikradood oo xaq jir ah kuwaasi oo labaduba ay magac dileen diintii iyo dalkiiba sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dalkeena laba fikradood oo xaq jir ah ayaa ragaadiyay kaliigi islaam iyo kaliigi wadani labaduba diintii iyo dalkiiba magaca ayay ka dileen ayuu yiri Siisi Shakuur diintu waa aqeedadeena dadkuna waa deegaankeena cid aan magacooda nagu dulmin ee ina wada deeqsiisa dariskana nabad kula noolaada dunidana la jaan qaada ayay shacabka Soomaaliyeed rabaan ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaaciyay in dalka ay isku hayaan laba qolo kuwaasi oo afkaara kala duwan ah oo wadaniyadda iyo qabyaalada taasi oo ay tahay in muwaadinka kala doorto isagoona xusay in qabyaalada ay kala qaybsanaanta ay keentay kana faa'iideysanayaan cadowga dalka sida uu sheegay si kastaba ha ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa naqdiyay madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaliigi wadani ayuu yiri taas oo ula jeedo in Farmaajo uu kaliigiis yahay wadani inta kalena ay yihiin qabyaaladiiste fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan shaki weyn ku abuuray filla Soomaaliya la yeeshay safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada qaranka ayaa hooyigiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka dawladda Imaaraadka Carabta Danjire Maxamed Ahmed Al-Hamadi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hooyigiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka dawladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Ambassador Maxamed Ahmed isagoo uga mahadceliyay kaalinta dawladdiisa ee dib u dhiska Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kooban uga hadlay kulankaasi waxa uu yiri waxaan maanta kulan la qaatay safiirka dawladda Imaaraadka Danjire Maxamed Ahmed oo hooyigiisa igu soo booqday waxaan uga mahadcelinayaa kaalinta dawladdiisa ee dib u dhiska Soomaaliya labadeena dalba waxay wada leeyihiin xiriir shacab oo soo jireen ahi ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya faahfaahin badan oo rasmi ah lagama hayo kulankaasi iyo waxyaabaha rasmiga ahi ee looga hadlay balse waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka ay ka socoto dabaaldegga munaasabadda kowda Luulyo kulankani ayaa shaki badan geliyay filla Soomaaliya oo aysan isku fiicnayn dawladda Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba iyada oo ka cabsi qabta in Imaaraadku uu taageero dhaqaale siiyo musharaxiinta loolanka adag kula jiro madaxweynaha waqti uu ka dhacay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la doonayo in gabi ahaanba filla Soomaaliya uusan ku soo laaban afar sano oo kale Imaaraadka oo si weyn u taageeri jirtay dawladdii tan ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayday inay saameyn ku yeeshaan doorashada Soomaaliya si meesha looga saaro dawladda madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xiriirkooda aad u xumaaday si kastaba ha ahaatee hal bilyan oo dollar haddii ay ku kacayso Imaaraadka waxa ay doonayaan madaxweynaha kale taliska ah ee kursiga jecel Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uusan dalka mar kale ku soo laaban Imaaraadka ayaa iminka musharaxiinta mucaaradka lacag aad u xoogan ku bixinaya maadaama qadar ay doonaysa in iyadana ay lacag malaayiin dollar ah ku bixiso Imaaraadka ayaa iminka taagan qadar miyaa naga fiican tilaabta ay qaado waan qaadaynaa loolan xoogan ayaa ka socdo doorashada Soomaaliya bismillaahi raxmaan raxiim 3 juun 2022 maanta waxaan joognaa saliga booliska degmada Hodan halkaas aan ku soo bandhigi doono howlgalka sifeynta burcadda hubaysan ee ay indhowaleedba ka kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalada ciidanka booliska ay sameeyeen waxaan halkan idin kula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka sequences-ka sidii ay u dhaceen iyo mid walba natiijadeeda iyo cadeymaha aanu ka hayno 27-kii bishii Juun 2022 ayaa burcad wadata mooto bajaaj waxay zona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisay telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliska oo isticmaalaan ee 911 ayaanu awood u yeelanay in ciidanka booliska howlgal ay ka sameeyeen oo burcadii iyo ayaa cadeymihiiba gacanta lagu soo dhigay 29-kii bishii Juun 2022 ayaa burcad kale oo hubaysan
waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah irida isbitaal shaafi ee magaalada muqdisho halkaas oo muwaadinkii dhac loo geystay oo sidoo kale astakadiisa ku soo gudbistay taleefanka 991 ama 991 oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii booto bajaajti uu waday iyo cadeymihii agabkii u dhacay shalay toole 29kii bishii 6aad ama bishii juun 2020 ayaa laba dhalinyaro ah oo ku hubaysan basoolad isla markaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo looran jiray carwo ka ah iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 15 taleefan ah 19 taleefan ah oo 15 ka mid ah ay yihiin iPhone taleefannadaas iyo isticmaalkii agabka kale la xariiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kamerada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada isla markaana la soo gaarsiiyay baraha ciidanka booliisku uu kula xariiro dadweynaha iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oo ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyay in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysanay oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa qaasatan eedaysanihii basoolada uu isticmaalay wiilkii dhibanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay kan kale tan saacadahan ugu soo foolay ilaahay idinkiisaan oo kale ayaan ummada u soo bandhigi doonaa gacanta lagu soo qaban doonaa isla maanta 30kii Juun 2020 ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako maqaaxida Cayno Shamsi kasoorjeedkeeda halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saliga booliska degmada hodan la soo gaarsiiyey waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda u gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan dhammaantood dhibanayaashii waxay ku xusugan yihiin saliga booliska degmada hodan halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaashii gacanta lagu dhigana ay yimaadeen iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kale oo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonaa hay-adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda u maraan agabkii iyo exhibitkan ku soo qabanana saasoo kaleeto cadaynta waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay asbuucyadii lasoo dhaafay howlgalkaas ayaa socda waxaana saacadaha soo socda insha allah soo ciribtiri doonaa burcaddaas dhaca ummadda soomaaliyeed u geysanayso walow ribootka iyo diiwaanada saldhigyada lasoo gaarsiiyey u badan yihiin in dadka taargetka ah ee burcaddaas ay dhacday u badan yihiin bulshada rayidka qaybta dumarka ugu badan dadka dhaca ay u geysteen walow ay dhibanayaasha dhaca loo geystay qaybaha kala duwan ee bulshada isugu wada jiraan oo ay jireen rag xataa dhaca loo geystay waxay ku xiran tahay eedaysanuhu hadba agabka iyo tabta uu isticmaalo dadka ku dhaco waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo fariin aan gaarsiinayno ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa dhammaan inta badan kiisaska dadka muwaadiniinta hoola dhacay waxay soo gaarsiiyeen lambarka taleefoonka 991 kaas oo ka caawin kara in qofka dhibanaha marka dhib la gaarsiiyo isla markiiba uu gurmad degdeg ah ka heli karo ciidanka booliska soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo agabkii hantidii dhammaan la wada dhacay oo nuuc walba isugu jirta oo ay ku jiraan motobajaaj oo ay ku jiraan moobeello hantidaas ummadda soomaaliyeed laga dhacay waxaan u sheegaynaa in qof walba hantidiisii intii gacanta lagu dhigo uu heli doono maadaama aan eedaysanayaashii gacanta ku haynay sida hortiina ka muuqata iyo qayb ka mid a exhibitkii ama caddayntii ay eedaysanayaashu lagu soo qabtay iyo wixii ay dhacayeen dhammaan moobeelladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonaa oo dahab uu ku jiro maxkamadda awoodda u leh kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunku uu dhaco agabkoodii dadku waxay u soo dooran karaan saldhiggii markii hore ribootka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco tusaale ahaan haddii lagugu dhacay degmada hodan oo aad riboot ama ishtaka gaarsiisay saldhigga booliiska degmada hodan oobiga lagu geliyey marka exhibitkaaga ama alaabtii lagaa dhaca la helo oo maxkamaddu ay go'aanka ka soo saarto soo dhammaado waxaa dib loogu soo celin doonaa saldhigga booliiska saldhiggaas booliiska oo laga diiwaangeliyey markiisii hore ayaana diyaar ku ahaan doona qofka muwaadinkan halkaas oo alaabtii u soo doonan doona dhammaan moobeelada la hayo waa la wacay dadkooda intii simikaarada ay ku jireen waana la gaarsiiyey in agabkoodii loo hayo oo gacan aamin ay ku jirto lana gaarsiin doono waa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka